بسم الله الرحمن الرحيم وعاد وركيغا كومق لدونتان قدوميها هايدا شغالها دولة السومالي لان ومان تداري قد دي كلاساري سيطر تماياشي سو قصدي سيدي دي كالي نشاقو كبانانا اسبتال كقود عاسمة دهرقي سو سيد ده فرنانا هلو حيسي قدوميها هايدا قحون تيغي براك عياشا قران كاو ايوهليانا براساب كقوبل كمرودة شيخ يما يركو حيين كعاسمة دهرقي سو ديق مواشينا اه قارسي قويسسكي دوان وحيالي دو كسو قاردي دبكي كاكعي حافظ ده براك عياشا استنبول لبا معملكا دقم ده ديلا قبل كاو دلاه او ديق مواشينا اه قارسي شمبو قنه او قويس او كنو دقم داسي حكومه دلك عراق او كودسات دولته تركيا اينو سي دغدغا اه او جوجيو حد غدوبيدا او كغيسنيو غودها دلك عراق حكومه ده غوبلكا كوما اموتو اي كو يالا كونفور غالبيد دلك جابان اه ايا شيكتي مانتا اني 700 قف اه كو دنتين انت لا هوبو هو لغنا قبل سي قبو ان اي ديمشدو او غيران اه غادو 15 قف كديبا ماركاي هلكاسي كدي انو روبد خوغن او دادت اسوروغي حكومة دلك غانا نا waxay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Nana Akufo Addo galayoo karantiil 14 maalmood ah kadib markii ruux kamida dadka aadka ugu dhow madaxweynaha laga helay cudurka COVID-19 dhaqaatiirtuna ay madaxweynaha kula taliyeen in ay haboon tahay in uu is karantiilo wadanka Koonfur Afrikaana waxa uu sheegay in ay diiwaan geliyeen in ka badan 10,000 oo xaaladood oo cusub oo waasibay cudurka halista ah ee coronavirus oo ah qiyaasta maalinlaha ah ee la socodka xaaladaha cudurka COVID-19 qodobadaas oo faahfaahsanaya ayaa degsiil warkayga duhurnimo ku maqli doontaan oo diyaar garoobay warkii ofitsan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane farxaan aadan haybe ayaa maanta dhaariyay gudidii kala saareysay tartamayaashii soo codsaday 8 kaalin shaqo ee ka banaana isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa oo 3 furnaan ah loo xayeysiyay warkaasi waxa faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Saleeban Hayba Lambad gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane farxaan aadan haybe ayaa maanta xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda ee caasimadda Hargeysa waxa uu ku dhaariyay gudiga kala saareysa 8 kaalin shaqo ee ka banaann isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kaasoo 3 furnaan loogu tartamayo dhinaca kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane farxaan aadan haybe waxa uu ka hadlay tirada kaalmaha shaqo oo dadka soo xareystay waxaan halkan fadhinaa si la socotaan ba waxaan waxyeeyay wasaaradda caafimaadka gaar ahaan isbitaalka guud ee Hargeysa 8 position oo si dhaafurana bulshada loogu bandhigay inay u soo tartamaan positionadaas oo la xayeeyay 12kii bisha socodna ilaa 13kii bisha lixaad 2020ka waxaan maanta halkan fadhinaa xubnaha oo ku dhaarin doono positionadaas waxa soo xareystay markii la kala hufay ee laga saaray wixii ku soo celceliyay meelada iyo kuwa magaca soo diray ama salaam ku soo qoray 544 tan kaalin tartamay ayaa soo tartamay ku xigeenka agaasimaha isbitaalka 33 xubnood baa soo tartamay maamulkii maaliyadda 29 xubnood baa soo tartamay madaxa ugu shaqaalaha 77 xubnood baa soo tartamay madaxa qaybta xanuunada dhimirka 6 xubnood baa soo tartamay madaxa adeega caafimaadka ee sidoo adeega caafimaadka waxa uu soo tartamay 24 xubnood ku xigeenka madaxa adeega caafimaadka 13 xubnood baa soo tartamay chief nursing-ka waxa uu soo tartamay 20 xubnood cashier isbitaalka waxa uu soo tartamay 107 xubnood tirada guud ee san sheegay soo xareystay waxa uu 544 xubnood marka maanta halka waxaan ku dhaareynaa ku jeedinaa gudidii oo laga soo xulay hay'ado kala duwan hay'adahaas oo kala ah wasaaradda caafimaadka oo agaasimada guud fadhiyo gudoomiyaha hay'adda maamulayaanada agaasimada isbitaalka madaxa shaqo-wareysta iyo xulista iyo dalacsiinta hay'adda shaqaalaha madaxa ugu shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha hay'adda mihlayaasha caafimaadka iyo gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo soo wakiishay xubin ka tirsan saraakiisha sare ee jaamacadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dawladda iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda
waxaan maanta halkan marka bulshada ugu sheegaynaa in hawshaas si daahfurnaan ah la kacabsiyo oo cad oo hufan loo geli doono cidii Ilaahay siiyo ee aqoonteeda iyo burhaanteeda markay soo badminto loo arkaynay u qalanto sida loo doonayo inay ku soo bixi doonto biinillaahi ta'aala gabagabadii gudoomiyaha shaqaalaha dawladda Soomaaliya mudane farxaan aadan haybi waxa uu ku dhaariyay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland gudiga kala saaraysay 8 kale shaqo ee ka banaan isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa tartamayaasha u soo xareystay sidan ayaana dhaartu u dhacday waxaan u gudbi doonaa dhaartii waxay ugu wallaahay ah oo ugu billaahay ah oo ugu talaahay ah inaan si Alla ka cabsile oo daacada oo qaranka la xijeelay leh aan tartamayaasha muwaadiniinta u kala saari doono oo ninkii cidii ku soo baxda ee aqoon iyo xirfadeedu siisay aanu ku go'aan qaadan doono biinillaah cidii ku soo baxda xirfadeedu gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Maroodi Jeec iyo maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa deeq raashinaha gaarsiiyay qoysaskii dhawaan waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay xaafadda barakacayaasha ee Istanbul 2 Washington oo ay soo bixisay hay'adda bin Salmaan ahlana soo mariyay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka loogu tala galay ku dhawaad 400 oo qoys ayaa ugu horeeyna raashin qaybintaasi waxa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeec Jaamac Haaji Ahmed Abdi iyo maayir ku xigeenka caasimadda Cabdi Qasiis ee cagaweynaha kuwaasi oo u mahadnaqay hay'adda deeqdana soo bixisay waxay sheegeen inay muhiim tahay in dadkana loo helo dhul ay degaan waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Allaah Baluuci oo ka socday hay'adda Boqor Salmaan ee Washington keentay gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xunif kaasi oo ka warbixiyay raashinka qaybintana oo dawladda hoose ee Hargeysana ka codsaday in ay si degdeg ah uga hawlgalaan sidii dadkana dhibaateysan dhul loogu heli lahaa maamulka degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdala ayaa deeq raashinaha gaarsiiyay 500 oo qoys oo ku nool degmadaasi sida uu ku soo waramayo wariyaha Bakar Xasan Caafi oo kala dawararka Soomaaliland ee Soolna uga soo warama gobolka Awdal ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay xogeyaha dawladda ee degmada Dila Muxiyadeen Cabdi Cali iyo gudoomiye ku xigeenka degmadaasi Cabdullaahi Saxardiid oo si isoo kumid ah u faahfaahiyay raashinkaasi deeqda ah ee gaarsiiyay dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi iyagoo sheegay in raashinkaasina ay soo gaarsiisay hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka waxaana intaasi ku dareen in raashinkaasi loogu talagalay dadkii uu saameeyay xanuunka COVID-19 geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Aadan Cusmaan Sidci oo ugu horeyn u mahadceliyay xukuumadda oo ku bogaadiyay dadaalka xooggan ee ay ugu jirto sidii ay dadka danyarta oo ta kulayn lahayd waxana uu xusay in deeqdaasi raashinka ah ay bulshada degmadaasi si weyn ugu baahnaayeen sidoo kalena waxaa iyana halkaasi ka mahadceliyay dadkii la gaarsiiyay deeqdaasi raashinka ah dadka ku nool degmada Dila ee gobolka Awdal iyagoo oo alleh uga bariyay in cod kasto oo gacan ka geysatay deeqdaasi raashinka ah miisaanka xasanadka ugu daro halka warkaasi aad kala socotaana waa raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland Xukuumadda dalka Iraq ayaa ka codsatay dawladda Turkiga inuu si degdeg ah u joojiyo xadka gudubyada uu ka geysanayo gudaha dalka Iraq. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Iraq ayaa sheegay in Turkigu uu mas'uul ka yahay khasaare kasta oo naf iyo maalba oo ka dhasha halkaasi. Abeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iraq Ahmed Al-Sahaf ayaa sheegay in ay suuragal tahay in Iraq uu gudbiso golaha amniga ee qaramada midoobay dacwada ka dhan ah xad gudubyada ay xukuumadda Turkigu ka geysanayso gudaha Iraq. Isla markaasina lidiga ku ah weeri jiritaanka dawladda Iraq si ay uga soo saaraan go'aamo ay ku dhaliilayaan dawladda Turkiga. Abeenka oo hadalkiisaasi wata ayaa xusay in ay muhiim tahay in xal loo helo arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya Iraq iyo Turkiga si uu Turkigu u joojiyo howlgalada ciidan ee aanu kala tashan xukuumadda Iraq. Waxa kale oo Abeenku tilmaamay in uu jiro xidhiidh ka dhexeeya labada dal ee dhinaca arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga oo sanadkii
gaaraya 16 bilyan oo dollar ah isla markaana uu Turkigu yahay ka hela faa'iidada ugu badan waqti hore ay wasaaradda difaaca ee Turkigu shaacisay in howlgallo ciidan oo cirk ah ay ka wado gobolka Kurdistan ee waqooyiga dalka Iraq dhanka kalena ilo wareediyo ayaa sheegay in Turkigu damacsan yahay inuu xiriir ciidan ka sameeyo waqooyiga Iraq Hukoomada gobolka Kumamoto ee ku yaalla koonfur galbeedka dalka Japan ayaa sheegtay maanta in ay 7 qof dhinteen inta la hubo lagana cabsii qabo in ay dhimashadu ugu yaraan gaadho 15 qof kadib markii ay halkaas ka deeyeen roobab xoogan oo daadad soo rogay bayaan ay soo saareen maamulka maxalliga ah waxa ay ku sheegeen in hawlwadeenada gurmadku ay ku dadaalayaan sidii ay u gaari lahaayeen jiidaha ay dhibaatadu sida weyn u taabatay ee wabiga Kuma kuwaasi oo dhowr ah meelood ka jabay kadib markii ay roobab mahigaan ah oo daadadaha soo rogay halkaas ka deeyeen maalintii Sabtida saraakiisha maxalliga ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la xaqiijiyay in 6 qof ay ku dhinteen magaalada Ijakita hal qofna oo kalena oo ku dhintay magaalada Tasanagi wadarad waxa wararku waxa ay sheegeen in ay ugu yaraan ilaa 9 qof oo aan lahayn arag iyo ruux meel ay ku dambeeyeen magaalooyinka kale oo dhowr ahna ay ku go'doonsan yihiin daadadkuna ay wadooyinkii wada jireen Ra'iisul Wasaaraha dalka Japan Shinzo Abe ayaa sheegay in ilaa 10,000 oo ciidamada military ah la dirayo jiidaha ay dhibaatadan ka dhacday loo diri doono si ay uga qayb qaataan gurmadka samata bixinta iyo gargaarka hay'adda saadaasha hawada dalkaasina waxa ay sheegtay in gobolku halkaasii ay ka daayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxana ay ku taliyeen in gobolka Kumamoto iyo gobolka kale ee la jaarka ah ee Kagoshima laga dadaw gurayo dad gaaraya ilaa 200 iyo 300 oo qof oo ay roobabkani himahiigaanka ay saameeyeen halkaasii oo ilaa hadana la dhisay in ka badan ilaa 200 oo hoy oo kuwa badbaadada ah Hukoomada dalka Ghana waxay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Nana Akufo-Addo uu galayo karantiil 14 maalmood ah kadib markii ruux kamida dadka aadka ugu dhow madaxweynaha laga helay cudurka COVID-19. Dhaqaatiirtuna ay madaxweynaha kula taliyeen in ay haboon tahay inuu is karantiilo. Bayaan ay hukoomadu soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyay aan laga helin cudurka hase ahaatee oo karantiilka galayo taxaddar awgeed. Shaqadiisuna ay si caadi ah u wadan doono muddo karantiilka ku jiro. Bayaanka ay hukoomadu soo saartay laguma sheegin qofka kamidka ah shakhsiyaadka madaxweynaha ku dhow ee cudurka laga helay in uu shaqaalaha xafiiskiisa kamid yahay iyo in uu xubnaha qoyskiisa kamid yahay dalka Ghana waxa cudurka uu asibay 19,388 ruux waxana uu noqonayaa culcelis ahaan dalalka tirada ugu badan oo asibay cudurku dalalka ku yaala mantaqada koonfurta saxaraha afrika tirada guud ee dalka Ghana uu dhimatay cudurka COVID-19 waxay dhantahay 117 qof ugu dambeyna waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen in ka badan 10,000 oo xaaladood oo cusub oo asibay cudurka halista ah ee coronavirus oo ah qiyaasta maalinlaha ah ee la socodka xaaladaha cudurka COVID-19 Wasaaradda Caafimaadka dalka Koonfur Afrika ayaa sheegtay in 24 saacadood ee la soo dhaafay la diiwaan geliyay 10,803 xaaladood oo cusub oo wasiibay cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay intaas raacisay in tiradan cusub ah ay ka dhigayso tirada guud ee wasiibay cudurka 107,977 qof. Tirada u dhimatay cudurka coronavirus guud ahaan dalkaasi ay tiradoodu dhantahay 3,820 qof. Mas'uuliyiinta caafimaadka kaasina waxa ay warwar ka muujiyeen in ay kor u kici karto tirada cudurkani oo asiibi karo maadaama oo la dabciyay xayiraadaha dalka lagu soo rogay bishii maaj si looga hortago faafida cudurka dunida ku sii faafaya ee COVID-19 warka kala socotay raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland xeerta